walaalahaa reer Jomo way isla markaana maalmi ayna soo dhaafnay ceelo ka dayactirayay qaybo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar, isla markaana hadda ceelkii labaad ku dayactiray tuulada Jowhar Soomaali ayaa maanta waxaa la soo gabagabeeyey dayactirka ceelkaas. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa dhammaystiraya Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha. Kani waa ceelkii labaad oo laga hirgeliyo bishan gudaheeda tuulo hoos timaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ceelkani hirgeliyey Alla ka Sokow gabdhaha reer Jomow Raxmadi Eebe dushooda ha ahaatee. Horaantan bishan May aynu ku jirno ee sanadkan 2017, gabdhaha reer Jomow waxay ceel biyood noocan oo kale ka hirgeliyeen tuulada Daanyeeray oo ka mid a tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ceelkani ay ka qodeen tuulada Jowhar Soomaali. Gabdhaha reer Jomow uu noqonayaa ceelkii labaad oo bishan gudihiisa ay ka qodaan tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar, iyagoo u soo marinaya barnaamijka Shaasha Keer oo ah barnaamij lagu caawiyo dadka masaakiinta, lagu qodo ceelasha, laguna dayactiro masaajidada iyo dugsi qur-aanada. Haddaba qaar ka mid a dadka degan tuulada Jowhar Eylo ama Jowhar Soomaali ayaa uga mahad celiyey gabdhaha reer Jomow iyo barnaamijka Shaasha Keer sidii ay u suurto geliyeen Alla ka Sokow inay helaan ceel biyood biyihiisu macaan yihiin. Qur-aanka idinku salaami dulkii oo unka oo meehan hooshaan naaga qabti ilma Jomow hooshiid noo soo dalabti Shaashaah waa noo qabti asxanta jisaakala magacalmiga rasuul wiil jiro walaal jiro waa noo qabtay ceelkii oon soonkan soonkiisii oon dhibka iyo dhibaatada aagan jirnay alxamdulillah. Hadda soonkan durduraan aanku aroor hayna hadda biyaan ku shubto hayna alxamdulillah ilaahay waanu gargaari gargaarkan ilaahay xaggiisas naga yimid adigaa nuu soo dhiibi. Haddan waxaan rajaynaynaa wixiin kasi iilagnahay in na siisid goob caafimaad ma haysano yid arafa oo soon furaas oo socota oo soon qaad habadoo timir waa iska rabnay inaanoo keentid inaanu miskoo kiilo sokor inoo keentid waa iska jecelnahay oo hayaada daasaanoo keenti aan niraaho oon idinka ammaagno oon idinku ducayno oon waakaasi ilaahay idinku mahad celino waa jecelnahay sida iisi karoonna waa jecelnahay. Ammaanka salaama walaalkay Shaasha oo ceelkaa nugu soo dhabaysi biilaaanaga haysi cabasiyeed sac todoba sac oon biyu dhafrayni oo hadda kumaasinta fiid nimooydan biyu wadano waxaana kaa rabnaa kaa cusinayna anfur oon ku soogno hay-addana oo cusi madcelidkaasna waa kaa rabnaa anfur aan kaa rabnaa goob caafimaad waa kaa rabnaa qoftiina foolanays meelan geysana waa rabnaa caba todoba sac siyo sac aala foolana mea ciidana jo isbaaraa taal maramari karo goob oo dhowdhow oo tuuladayn oo noo samaysid aan rabnaa hay-addi in naaga cusatid anfurna noogu soo dalaal Shaasha waa maqlaysa warkii majooma waa nimaad celinayna adna anfur noogu soo dalaal ceelkoo ku guulaysatiyey. Anigoo ah guddoomiyaha tuulada Jowhar Soomaali, qolada macnaha oo noo dhistay ceelkaa noo dhistay aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Alxamdulilah ilaah ayaa mahad iskale oo intaas macnaha soo waafajiyey. Ilmi Jomo waa idin mahad celinaynaa maadaama oo ceelkii maanta nala dayactiri oon biyaha ka aroorinayno. Maasha allah horta taas waa idin mahad celinaynaa. Tan kaleenta waxaan u baahan nahay goob caafimaad, cunugii saacas naga xanuunsado oo la roorno, haweenkii saacas fool naga qabato oo la roorno. Intaasaa niga codsanaynaa idinkoo mahadsan. Halkan waxaan ka salaamaa walaalhayna ilmi Jomo oo mahadsantihiin salaanta islaamka ani salaam salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka dib waxaa mahan ani mahad celinaynaa hambalyo aan idin soo diraynaa ceelkii maanta aan ku guulaysanay aan hadda dhaansanoyno aad iyo aad u mahadsantihiin. Hadday biyo jir nadaafad ma jirto biil aan abaar waaye aad iyo aad aan igu faraxnay naftooda biyo nolosha dhan biyo waabo biil aan nolol ma jirto waanu dagaasheen walaalahayna waa mahadsantihiin hambali ayaan isoo diraa tuulada Jowhar Soomaali anigoo Axmediin Ibraahim Xaaji. Ilaahay ha u naxariisto qof walba oo u naxariista walaal muslima oo dhibaataysan. Gabdhaha reer Jomow ayaa ah gabdho mudan in lagu daysado, waxaana muddo bila gudahood ay biyo siiyeen
labatuulo oo hoos timaada degmada Jawaare ee xarunta gobolka Shabeel la dhaxe waxana dadka tuulooyinkaasi deganaa ay uga mahadceliyeen reer Jomo uguna duceeyeen in Ilaahay muraadkooda adduunyo iyo kooda aakhiraba sahlo muxsiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dunida dacaladeeda waxa barnaamijka shaasha keer ugu baaqaya in uu bilaaban doono barnaamij loogu magacdaray 4 saaimka oo qof walba oo muxsino oo Soomaali ah uu u soo marin karo barnaamijka shaasha keer waxana barnaamijkaasi lagu afurin doonaa dadka aanan awoodin inay afur ka helaan isla markaasina gutay waajibaadka bisha barakeysan ee Ramadaan Cabdi Shakur Shaasha Africa Cable TV Jawhar